waxaa maanta magaalada Caynabe ee xarunta gobolka Saraar lagu qabtay xaflad ballaaran oo dib loogu furayay dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle oo ku yaalla magaalada Caynabe isla markaasina ay dhigtaan arday isugu jirta agoon iyo danyar xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay isla markaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Saraar maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi xafladan oo sidoo kale shahaadooyin iyo abaalmarino lagu gudoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2010 iyo 2011 ayaa waxaa uga horreynba munaasabad dan ka hadashay Xaliime Axmed Xaaji Maxamuud oo ka mid ah maamulka sare ee dugsigaasi oo ka warantay marxaladihii kala duwanaa ee dugsigani soo maray iyadoo sheegtay in dugsigani la furay sanadii 2011 muddadaasi dugsigu furnaana ardayda aan wax fiya laga qaadin dugsigana uu haatan u furan yahay daryeelka iyo barbaarinta dadka danyarta iyo agoonta haatan uu dugsigu gaadhay fasalka 8-aad waxa la hindisay 2000 waxaana la furay 2011 wuxuu dhaxaysayna hindisihiisa ayaa la wadaa sababta loo hindisay ama loo furay waxay ahayd waqtiga iyada ah gobolkan Saraar ama Caynabe iyo agagaarkeeda waxay iskuul dhigan karayay 300 arday ayaa iskuul dhigan karayay duruuf dhaqaale marka loo eego waxaa iskuul ka tagi karayay oo iska bixin karayay iskuul siida beriga 300 kaleba waxay marayay suuqa siday runtu tahay arrinta loo furay in dadka adeena laga saaro jahlida aruuraha gidaarada laga kaxeeyo oo horta wax la baro aadan cali dhawaaqa iyo khadiije maxamuud jaamac oo iyaguna ka mid a maamulka dugsigan ayaa ka codsaday wasaaradda waxbarashada somalilan in ardaydan loo dhiso dugsi ku filan isla markaasina ay ku sii wataan waxbarashadooda guddoomiyihii hore waxbarashada gobolka Saraar Saleebaan Cali Cawad oo isaguna xafladdan ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waqtigii uu guddoomiyaha waxbarashada ahaa sidii uu uga shaqeeyey hirgelinta dugsigan xogayaha dowladda hoose ee Caynabe Cumar Maxamuud Muuse guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Caynabe Abuukar Shide Xasan iyo xogayaha fulinta ee gobolka Saraar Cawil Axmed Dheere iyo iyaguna munaasabaddan ka hadlay ayaa ku dheeraday muhiimadda uu dugsigan u leeyahay danyarta iyo agoomaha wax ka barata dugsigaasi sidoo kale qaar ka mid a waalidiinta dhashay ardayda dugsigan dhigata ayaa sheegay in muddadii ubadkoodu dugsigan dhiganayay aan la weydiin wax lacaga bare saabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo munaasabaddan soo afmeeray ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in dugsigan uu ka shaqeeyo daryeelka iyo barbaarinta dadka danyarta isagoo si weyn ugu mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta dugsigan oo tilmaamay inay si weyn u dadaaleen waxaana uu ka warramay qorshayaasha xukuumaddu u dejisay horumarinta waxbarashada waxaanan aada ugu hambalyeynayaa iskuulkan macallimiintiisa iyo ardaydiisaba waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa inay isla kaashadeen ee jawigan quruxda leh ee aqoonta leh ee horumarka leh runtii ay u gaareen baan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa iyadoo ay siyaasadda dowladdu runtii ay ka midaysan tahay in kor loo qaado waxbarashada way ka midaysan tahay wasaaradda waxbarashadoo keliya maaha guud ahaan siyaasadda dowladda ayaa lafdhabar waxay u tahay in kor loo qaado waxbarashada wasaarado fara badan baana hawl badan ku bixiyay sida wasaaradda maaliyadda oo kale oo runtii dakhliga ay ururinayaan waxa lafdhabar u ah kharashkiisa ama maaragtay yacni kharashka la bixinayo waxbarashada markaa runtii siyaasadda dowladda waxay ka midaysan tahay in kor loo qaado waxbarashada waxaanaanu aada ugu mahadnaqaynaa runtii sidii ay wasaaradda waxbarashada nola shaqaysay khaasatan wasiiradda waxbarashada wasiir Samson ugu dambeyntiina bare saabku waxa uu shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii sanad dugsiyeedkan si kastaba ha ahaatee dugsigan ayaan leh barbaarinta danyarta iyo agoonta ayaa wax uu noqonaya ka keliya noociisa oo kale ee ku yaalla gobolkan Saraar jaamac Boodacadan Caynabe